السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قصور وصومالي سيف الانجينيرين وحاينو يغينا سيدا لوغو شبتو يستاد برو انتينا نيغين اما ينا بلابين وحاينو كاعدتنا ينا ينا لاي غريسيد فريوغن سيدا وكرينا تسبسكريب غريسيد شلان كهدادم هرو سبسكريب وحاينو دلترينا كراغينا وحاينو نريحينا موسكينا دعالك بيح وحاينو كدورنا ينا اغاستراكت هير وكاينو كلو فنوغت بيرا قادنا يساوين يرسوين انتا ينوردن ما نيسو dhammaatay waxa aynu furaynaa faylkeenii aynu extract gareynay cusbaayno subax markii aan furno waxaan ku dooranaynaa sadabtay ku taalo xabada hoos aynu ka sii dooranaynaa uu yaris weynaa waqti bay yara qaadanaysa hadana dhammaato ka faylka cusbina soo baxay ama daaqada cusbatay soo keen furtay aynu ka dooranaynaa halka ay ku taalo install waxa waqti ay qaadanaysa marka aynu sumirnay ku xiran tahay sidoo kale waqtiga ay qaadanaysa waxa uu ku xiran yahay speedka computerka aynu isticmaalayno ama computerka aad isticmaalaysid waxa dad fiilka staad soo dhamaatay hadana daaqada cusub ay soo keen furtay taaqadan cusub ay soo keen furtay waxa aynu ka dooranaynaa halka ay ku taalo negasti ay accept baan ku dhufanaynaa hadana negasti baan hadana dooranaynaa micna weyn ma laha hadii aan buuxino iyo hadii aan iska dhaafno laakiin negas baan ku dhufanaynaa sidoo kale negasti baan ku dhufanaynaa halkana waa unitka aan isticmaalayno negasti baan ku dhufanaynaa oo ay muhiimad weyn ma laha install ku dhufano daaqadaas aynu soo baxaysa marka aan yara sugeynaa
waxaynu ku dhufanaynaa finish, waxaynu finish ku dhufanaa oo yara sugaynaa, xoogay waqti ayay qaadanaysaa. Hadda mar labaad bay installation keenay suuqan bilaabaysaa. Gaadan waxa suuqan bilaabayo inuu suugnaa inuu suuqan bilaabo Start Foundation oo isaguna la socda kraaga software-ka ee Start Braha. Marka isaguna waxaan u maraynaa steps-ka aan soo marnay ee hore oo kale, waxaan oranaynaa imika Nagastiban ku dhufanaynaa, Nagastiban ku dhufanaynaa, Exhibit-ka dooranaynaa, Nagastiban ku dhufanaynaa, tan Nagastiban ku dhufanaynaa, inta aan bixinayna aan iska dhaafaynaa, Nagastiban ku dhufanaynaa. Install ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu install ku dhufano waynu sugeynaa sidii markii hore kalaba ay iminkana qaadanaysaa waxoogay waqti ah. Waxa ugu sii siqayaa iminka inuu dhamaado installation keenay. Marka wax yar baan aroon isaga samraynaa, wuu dhamaaday, waxaanu ku dhufanaynaa finish. Markaanu finish ku dhufano waynu yara sugeynaa. Abaar baanu yara sugeynaa. Waxaan sameynaynaa iminka inaynu iska xidhno oo aynu ku dhufano close halka ay ku taalo. Markaynu ku dhufano close, waxaanu furanaynaa software-keena caadiga ahaa. Muhiimadda guud ee aynu furanaynaana waxa weeye inaynu eegno inuu inuu activate gareysan yahay iyo in kale. Markuu isu soo keeno forward arta inuu wuu trail-kaaga afritoon maalmoodba kaaga hadhay, waan iska xidhaynaa oo kaybaynu odhanaynaa. Marka iminka shaqada aynu taalla waxa weeye inaynu activate gareyno. Haddaynan activate gareyno afritoon maalmood kabacdi uu iska ka xidhayaa bay ka dhigan tahay. Waxaan iska soo laabaynaa daaqadan. Marka aynu soo laabno, waxa xigay aynu sameynaynaa waxa weeye inaynu furano daaqadii hore oo software-ka noogu jiray. Marka aynu furano, waxaynu tagaynaa bag. Marka aynu bag ku dhufano, batch taa ay ku taalo aynu ku dhufanaynaa. Waynu dul istaagaynaa daaqada oo fayl gaar ah inoo soo baxay dacalka midiga mouse-ka aynu taabanaynaa. Run as a date baynu ku dhufanaynaa. Waynu sugeynaa waxa aynu soo baxaysa daaqadaas aynu soo baxayso. Marka daaqadaas aynu soo baxdo, waxa aynu ka dooranaynaa xabada u dambeysa ee ay ku taalo Start Bro V8 ama version 8. Markaan xabada ku dhufano, apply baynu oranaynaa. Apply-deenu waa yara sugeynaa inta aanu dhamaanay lead-ka aynu soo baxay. Marka uu lead-kaas aynu dhamaado, saas aynu ugu activate gareysan yahay. Halkaas aynu ugu soo qoray, halkaas aynu soo qoray uu ku activate gareysan yahay software-kaagu. Okay baynu oranaynaa. Okay, markaan odhanno si automatic ah daaqadeenu soo xidhaysa, marka daaqadeenu soo automatic ah soo xidha daaqadana waan iska xidhaynaa. Waxaan aynu furaynaa software-keena aan markii hore furnay inuu inuu active gareysan yahay iyo inuu sidoo kale inoo soo qoro trail. Waynu aragnaa inaanu trail inoo soo qorin marka uu active gareysan yahay. Halkaas inuu inoogu dhan yahayna installation-keena. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.